madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo golaha wasiirada ee maamulkaasi oo dhawaan ay ansixiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabaddaas oo ka dhacday magaalada Jowhar, faahfaahinta warkana waxay noo soo diray wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle. munaasabaddani oo ka dhacday xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa ahayd bisii heesaa loo soo abaabulay laguna dhaarinayay golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhawaan ansixiyay baarlamaanka Hirshabeelle. waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo marti sharaf. waxaana wareyntii lagu dhaariyay halkaasi golaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Gullaawe ayaa halkaasi ugu hambalyeeyay wareyntii golaha xukuumadda, waxayna kula dardaarmeen in ay dadka iyo dalka si daacadnimo ku jirta ugu shaqeeyaan ayna iscafiyaan. waxaana kaas ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable. dhaaridna kadib ayaa madaxweynuhu wuxuu muujiyey rajo wanaagsan, wuxuuna sheegay in maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka horumari doono maamulo ka horreeya. maanta waxaa hortiina lagu dhaariyay golaha wasiirada oo ah fulintii, waxa insha allahu tacaala dhawaan ayadana aan isku dayi doono inaan tiirarkeeda taagno golihi garsoorka si ay dowlad goboleedka Hirshabeelle mid dhammaystiran u noqoto. hadda isla xisaabtanka uu gudoomiyaha baarlamaanku sheegay waa sax, madaxweynuhu fulinta ayuu kow ka yahay. haddana saasoo ay tahay wuxuu u dhexeeyaa saddexda gole: golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo golaha garsoorka. marka maadaama aan saddexdaba u dhexeeyo, golaha wasiirada intaysan baarlamaanka soo gaarin anaaba la xisaabtami doona. waxaan u baahannahay mintinimo, midnimo, karti inaan la imaano ilaahay jilaalkan hanaga bixiyo. dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maanta la dhaarshay ee golaha xukuumadda ayaa wacad ku maray in ay ka dhabayn doonaan waxyaabihii ay ku dhaartay. siyaasa macalim ahna wasiir ku-xigeenka dikadaha gaadiidka badda, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dowlad goboleedka Hirshabeelle inay horumar iyo tilaabo la taaban karo ay hor u qaaday. Cali Cabdulle ahna ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay hawsha meeshaan ka dhacday. aniga magacayga liga xildhibaan wasiirka amnigana ah Maxamed Ibraahin Cali Sambuur. maanta halkan waxaa ka dhacday dhaartii golaha wasiirada, waxaana lala saaray xil aad u culus iyo annagana waxaa lagala rabaa xilkaas kuu gutay inaan noqono. Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha dhexe, Jowhar.